هذا كأه طبعا سؤال من دي سوارون وسؤال في عن وعيب كنت لان عيب كنت هاي سوماني عيب كنت هاي إن حوق يعلاد يدل لغو رادي أما قروا ها هاتو أما قال قعيها هاتو أما لاسعانها هاتو أما بوصاصها هاتو أما برانها هاتي kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal halkaad nagala socotaan waa warbaahinta daljir ku soo dhawaada barnaamijka marti soor aan hadba ku marti qaadno mid ka mid ah haldoorka soomaaliyeed maanta waxaa marti noogu ah barnaamijkeena ambassador axmed ciise cawad oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya sidoo kalena soo noqday safiirka maraykanka xilligan waa mid ka mid ah aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta reer puntland oo hadda ku sugan magaalada nairobi طبعا اه دadka uu طبعا uga jiro ama musharaxiinta madaxweynaha ee Puntland soo dhawow Axmed Cawad ugu horeyn bal si guud xaaladda dalka hadda uu maraya maadaama aad tahay siyaasi soo shaqeeyay oo wax badanna hoodan ku xukan haya hadday tahay dhanka federaalka iyo Puntland iyo dowlad goboleedyada kale maxaa socda. هذا هو ما سنت هاي و مركوري و سلام و سلام يا هذه هي حلوة نظر دلتشر هي مدى الصوماليات هي مدى ريد بنتلاند رامش كان لقي سنية صوماليا وحبضنا في عنا وكسوتها وحيابا أتر أترتي هذا يعلن كره مدن إن لقى في شيء من هذا في شيئان طبعا وحاس صعدة يقول إن مدي و وصو كبنينا أم ها هاتو بنتلاند أم ها هاتو صوماليا هذه دول إن مدى أيها ينوصو أوغي سنية ذاتك السنة دي كوكا بين دولة نمدا هي سي كورديسة ولي مدى ميسترا فجدا إن أن أجدبنو دولة نمواناك إيو ديمقراطيات إيو داتكو إني إيوغو أي أي مالت يشان تلادة دالكو دا ما ملادو دا أي دورتان إينا مارتي مالي لحدا لحساب تمام فجدا أيا إيوغونا حاول كل صوت سوكر بيسه لكن أباهن إن أي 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 سن إن على تشاوريرين من لو عديك سن كلجت تلا سينما إيو تشو ماركا كاسو وحيابها ونعكسن بجد أبوري كذا حيابها خلدا وحاكم ده maamuladii dalka ama ha noqoto kuwa gobollada sida Puntland aan ka aragnay ama ha noqoto hadda federal government iyo dowlad goboleedyada oo Puntland ka maqan tahay go'aankii hadda ay soo saareen 27-kii bisha oo muujinaya dhaqan kadigi dhaqan khatar ah ودب علينا ومركي إلى هذا اللي سو جاري ودب إنه كل علينا وحي أول بدور النموذج أنا كبر بلي وهاي كلمة كلمة تلسنيمو هل قف أو يسوع هل من يسوع عليك سنة يا أما دور نين أما كوح ير ويجو عليك سنة يا كفاية إذا سنة يا ترين كدد وينها يا ربتان كدد وينها الديمقراطية دي دور الشو ربا إني سيدة كتشرة ودامدة ديكتاتر ديكتاتر هذا ودامدة كاليكتلسكا إني يبو أديك سنة يعود كدتك أي مجراها دول الدبادة ودول دناقة أي نارت اللي حيان وأي كدقان حكم قف أمرير أما كوح مركا حليستاس أي جرته iyo tixgelin la'aanta constitution-ka talagelin la'aanta dadka Soomaaliyeed arrimaha masiiriga ee mustaqbalkooda marka waxyaabahaas khatarahaasna waa jiraan.
كويس. أرمهن هذا وجود دبي، رجعي واجر. أرمهن هذا وجود دبي جارهان شركة مدرسة قامدي كصوب حي بوتلان ويكم قنايت ضد بدن الصومالية نسيب كل دوم بي وقهل. سيدي وار كيس عادو قول بدأ أي قولها وضع تشيك قارك وقارين. arrimaha masiiriga ah oo la xiriira beddelaadda dastuurka abmaamulka dalka ma aha arrimo ay dhowrnin intay qol isku soo xirtaan ay go'aanka gaari karaan. Waa arrimo u baahan dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ka tashadaan. Way ku talin karaan, talooyin way soo jeedin karaan, laakiin talooyinka waa in dadka iyo hay-adaha dowladda jira waa inay iyagu ay go'aan ka gaaraan. Marka madaxda ama golaha wada tashigu arrimo uu go'aan ka gaari karaa jira, arrimaha already constitution-ku uu go'aamiyey, arrimaha la xiriira sidii loo sii horumarin lahaa hawsha maamulada jira la dagaalanka shabaabka waa arrin fiican. Dayn cafiska iyo waxaas in la iska kaashado waa arrin fiican. In ummadda Soomaaliyeed isu soo dhawaanteeda iyo midnimadeeda laga tashado waa arrin fiican, go'aana laga gaaro. In arrimaha taagan sida dadka sool iyo sanaag ku dhibaataysan, naascaano, iyo in diiradda la saaro, la taageero, waa arrin fiican. Indu daadadka ka jira webiyada laga hadlo waa arrin fiican. Laakiin doorashada dalka iyo qaabka maamul ee dowladda, arrintaasi waa arrin dastuuri ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed dhan u taala. Ma aha arrin ay dhowr qof ay go'aan ka gaari karaan. Marka inay arrintaa go'aan ka gaaraan sida ugu degdegaan waa arrin anti constitution, waa arrin kasoo horjeeda constitution-ka, waa arrin kasoo horjeeda dimuqraadiyadda, waa arrin ah meel kordhac ku ah tirada dadka oo la afduubayo, oo koox yar dad yar afduubaya. Dadku uma dooran, dadku waqti badan waxaa lagu doortay leeyihiin ama dowladda dhexe leedahay, qofkii lagu doortay iskama bedeli karo. Haddana taa waa ceebaha khataraha jira oo halis u ah dalkeennuna. Weliba weli waa tukubaya. Dalkeennu wuxuu ka soo baxay, waxaa burburkiisa ka mid ah mas-uul ka ahaa dowladnimo, maamul wanaag la-aanta, maamul wanaag iyo kala talisnimo. Marka tiya lagu socda, waxaa kale oo iyaduna khatarteeda leh in go'aamadaas oo kale la gaaro iyada oo xubin muhiim ah oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland ah ay ka maqan tahay. Marka maxaa ku dhacay slogankii fiicnaa oo kulligeena nu jeclayn oo ahayd Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa? Marka gobollada waxba la isku qaban karaa. Puntland waa khaldaraan kartaa, dowladda federaalku waa khaldaraan kartaa, laakiin dowladda federaalka madaxdooda hadda jira iyo maamulada kaleeto iskama tashan karaan iyada oo maamul muhiimi ka maqan yahay. Maamul aan muhiim ahayn ma jiro. Haddii ama Jubbaland ka maqan tahay ama Hirshabelle ka maqan tahay ama Galmudug ka maqan tahay ama South West ka maqan tahay, go'aan la iskama gaari karo ma habboona, ma horumarinayso. Weliba Soomaaliya oo maraysa aan weli
dowladnimadeedii u dhammaystirayn oo u baahan wada tashi, deganaansho, dib u heshiisiin. Ma aha in lala cararo oo farda lala fuulo, maxaa la yidhaahdaa, aan la aqoon meelay dadka geynayaan taladii dalka iyo dadka mustaqbalkooda. iyo waa hagaag qodobada aadka xasaasiyadda u kiciyay ee kasoo baxay 27-kii bisha shirkii magaalada Muqdisho kusoo dhamaaday waxaa ka mid ah qodobka dhahaya nidaamka qaab dhismeedka dowladda oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay soo jeediyeen, halka uu madaxweyne ra-iisul wasaare waddanku waddan baarlamaantari yahay xilligan ilaa iyo xornimadiina ayse ahayd. Go'aan noocaas oo intaa laga inay qaataan shaksiyaad kooban, madaxda dalka ha ahaadeen, laakiin shaksiyaad kooban oo aan siyaasiyiintii iyo golayaashii kale ee dowladda iyo dowlad goboleedyadii midna tala weyn lagu xirin, maxay cawaaqib ka dhalan karaa noqon karaa waaya aragnimadaada iyo khibradaada dowliga? horta marka u horeysa waa unconstitutional. Maxaa yaa iyagu go'aamada ma gaari karaan, ma laha authority-gaas, ma laha ama awooddaas, ma laha. Waa aniga ku bilaabay hadalka. Waxyaabo ay go'aamo ka gaari karaan baa jira, waxyaabo already constitutional, waxyaabo ku saabsan maamulka, maamulka inay constitution-ka dalka ay ku ciyaaraan. Hataa hadday dhihi lahayen waa soo jeedinaynaa nidaamka saas wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin saasaa madashu maxaa la yihahdaa wadatashigu go'aansaday. Waxa weeye waxay muujinaysaa inay moog yihiin awooddoodu inta ay la-eg tahay oo ay tahay awood jajuu. Marka waa unconstitutional. waxay kaloo leedahay khatar inay dib u dhac ku samayso ama ay reverse garayso, inay gadaal u celiso ajalada oo waxyaabihii burburka keenay inaan dib ugu noqono, oo ah hal qof ama koox yar oo iyagu talada dalka afduuba, dadka been ku maaweeliya. Kelmadahan hadda waxyaabahan hadda yani populismka ama maaragtay dadka lagu ama Puntland ha ahaato ama go'aanka hadda kasoo baxay wadatashiga ha ahaade, oo ah iyadoo lagu dhuumanayo rabitaanka dadka ee qof iyo cod, in markaa la yiraahdo maamul maaragtay xukun baa lagu dheereysanaya ama lagu sugaya, khatar bay leedahay dahay. Waxa weeye maamul wanaagii bay ka soo horjeedaa, waa anti democratic. Dimuqraadiyadii aynu ku taameynay iyo maamul wanaagii iyo in ummadda Soomaaliyeed dib u heshiiso, dib isugu soo noqoto, oo burburkii dhacay ay kasoo kabato, oo dowladnimadeeda si jiilalka soo socda ay mustaqbal fiican ugu noolaadaan, oo dunida aynu ula mid noqono. Maaragtay jerniga ama hayaanka aynu ku jirray oo 2000 kasoo bilowday oo Nairobi soo maray, maxaa la yihahdaa min Bagathi, oo Jabuuti soo maray, oo xamar maaragtay doorashooyin Soomaalidu leedahay ka dhacay, oo gobollada oo Puntland ay maaragtay 24 sano ay u soo tilaabay tilaabo horumar ku soo socotay, ayaa hadda xukun jacayl shakhsiyaad ah ayaynu ku lumin karaa طيب arrintaas. طيب موضوعا waxaan rabaa inaan ka gudubno، لكن سؤالشيء ugu دبيس موضوعا لا حريرتا حسن الشيخ محمود دلك ايو سو مامولاي مدى 4 سنة ايو ديرا دا شنتي سنة ايو مدحوين ايو فرماجي دلك جوغي انت بدن دلك جوغي وحالات دا وحي ومركا وكو دليل اي اما اسلها وخلدنا ايو مكو ويا رينيو وقا قادن كري سيدو كلا مدح دا دولة قبل ايدي دا كلا نمان ادو سو شقي بي احاين سياسة دا سو مالدو غورما اي اي لغا ويا اركيا هدي نينكي سو شقي او ساها حقي سو شقي او ساها ودنك حقتي سهي adarimahan aad ku dhaliilayso odhan ay ku badheedhayaan dabcan wax ka khaldamay looma arki kare goormo ayay markaa siyaasadda Soomaaliyeedu ay noqonaysaa mid waaya aragta wax ka barata wixii la soo maray kadibna go'aamo sax ku qaadato? waa waxa la yaab kale waaye, ma garanaysaa kulliga iyo rajo fiican ayaanu ka qabnay hoggaanka Soomaaliyeed ee jira
ama ha ahaado xasan sheekh, ama ha ahaado kuwa gobollada ka jira, ama sagidani ha ahaado, ama axmedowe ha ahaado, ama qorqor ha ahaado, ama lafta gareen ha ahaado, ama guudaaw ha ahaado, kulligood rajo aan ka qabnay. Welina waxaan ka rajo qabnaa inay gartaan inaysan talada dalka keligood lahayn dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Basically talada dadka Soomaaliyeed baa leh, iyaga hawl yaraa loo dirsaday, ma garanaysaa. Marka in ay sida hadda ay u dhaqmayaan waxay muujinaysaa, waxay confirm gareynaysaa hadalkii, waxay confirm gareynaysaa, waxay xaqiijinaysaa ama taageeraysaa waxyaabihii Aristotle ka hadlay. Aristotle nin la yiraahdo oo la yiraahdo maaragtay siyaasadda Greek, hadalkeeda raggii falsafiyiinta ugu waaweynaa, wuxuu yiri wax la yiraahdo power corrupts and absolute power corrupts absolute. Awooddu waxay keentaa xukun jacayl, musuqmaasuq ay keentaa. Marka lagu dhiibo awood, haddii aan awooddaas awood marka lagu dhiibo, waxaa kuusoo dhuuman kara awooddii inaad si qalad u adeegsatid. Haddii awooddu ay noqoto mid aan xad lahayn, waxay keeni kartaa musuqmaasuq aan xad lahayn. Marka fiiri hadda waxa Soomaaliya iyo wadamada lamidka ah waxay u burbureen waxa weeyaan awood maaragtay aan xad lahayn oo si khalad ah loo adeegsaday. Dariiqii marka haddaynu raacno isla dhaqan siyaasadeedkii aynu ku dudunay, haddaynu raacno sida hadda muuqata ay u dhaqmayaan madaxda Soomaaliyeed, waa wax maaragtay lala yaabo weeye. Marka waxay hadalkaas confirm gareynayaan adduunku waa soo maray. Marka ummadaha kaleeto waa sababta ummadaha kale u sameeyeen dowladda casriga ahi waa inay institutions check and balances Soomaaliya ay jiraan, waa inuu baarlamaan jiraan awood leh. Baarlamaanka ayaa asaas u ah dowladda, ama Puntland ha ahaato ama dowladda Soomaaliya ha ahaatee, baarlamaanka wuxuu raacaa rabitaanka madaxweynaha. Hadduu dhaho dastuurka ii fura, waa furayaan, waxba iska weydiinayaan. Maxaa see loo furayaa, maxay tahay baahida keentay, waqtigeedii ma la joogaa, ma laga hadlay. Waxaas igu dara hadduu yiraahdo waa ugu darayaan. Hadda way shireen, go'aan bay gaareen, xataa baarlamaankii ma ixtiraamin. Baarlamaankii ama ha noqdo kan federaalka ama ha noqdo kuwa gobollada ah, ma ay dhihin taladan waxaan ku celinaynaa baarlamaankii oo metelo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Xataa mararka qaarkood arrimahan oo kale, arrimaha bedelaada constitutionka, xataa baarlamaanada hadda jira kuma fila. Maxaa yeele baarlamaanku fiiri, annaga waxaan isku khaldaynaa mararka qaarkood, waxaan isu qabnaa dimuqraadiyadda xididaysatay ee adduunka kale ka jirta inaynu inagu leenahay. Inagu weli waynu tabar darannahay, weli hay-ad ahaani ma jiraarin. Waqtigan waa waqtigii marka madaxda siyaasadeed ay tallaabooyinka ay qaadayaan si taxadar leh u qaadi lahaayeen, ay ka fiirsan lahaayeen meesha loo socdo, ay dadka la tashan lahaayeen, qof iyagu ay jecel yihiin iyo qof aysan jeclaynba, qof ka soo horjeeda iyo qof la jiraba, ilaa ummadda Soomaaliyeed dantoodu waa isku xiran tahay. Khilaafka ay ka dheeraan lahaayeen, aysan isku dayeen maaragtay qayb Soomaaliyeed ama qayb dhahaysa waa go'sanay, ha ahaato sida Soomaaliland ama ha ahaato sida Puntland oo kaleeto khilaafu soo dhex maree, inay dhahaan yani lama tashanayno ama ma tali gelinayno, anaga keliya iska soconayno. Marka waxyaabo caqligu diidayo ood isleedahay madaxdeenna kama hoos bixi karaan ile maxay saan u dhacaysaa ayaa jira. Marka sida keliya lagu macnayn karo waxa weeye xukun jacayl iyo in ay maaragtay xukun hadda Soomaaliya haddii ay ahaan lahayd dal degan oo awooddii dowladnimadu u dhantahay ama gobollada haata ama dowladda haate, hadda waaba la dhihi lahaa xukun. Laakiin xukunka maaragtay jacaylkiisu, xataa inkastoo aysan marna constitutional ahayn in lagu dheganaado xukunka lamisiiskarayo, laakiin waxaaba la dhihi lahaa waxbay arkaan. Laakiin hadda oo Soomaaliya dayacan tahay, wax lagu dhego oo xukun loo jeclaysta ma jirto. Waa meelkii laga fikeri lahaa sidii loo horumarin lahaa maamul wanaagga iyo wada tashiga dalka. Waxaan rabaa intaan uga gudubno dowladda federaalka dabcan iyo arrimaha Soomaaliya guud ahaan. Puntland baan usoo noqonaynaa. Ragga hadda damac ku jira baa tahay sida hadda dhowr bar qore la shaaciyay ama shaacisayba.
dhowaan waxaa dhacday doorashadii golayaasha deegaanka oo 30 degmo ka dhacday. See u arkaysay guud ahaan sida ay arrimahani u socdeen ama wax u dhaceen? waxaan u arkayay sida soo socota. Marka u horreysa, hadda ka hor wareysiyo badan waa ku sheegay in dadka Soomaaliyeed, dadka Puntland ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed, inay doortaan madaxdooda, taladooda inay iyagu lahaadaan, waa wax dastuuri ah oo waxay tahay in la gaaro. Laakiin sida daraaddeed, doorashada maxaa la yiraahdaa waa wax sideeda u fiican. Laakiin waxaa jirta doorasho iyo doorasho. Waxaa jirta doorasho ahdaafteedu ay tahay inuu nin uu ku afduubo ummadda taladooda iyo mustaqbalkooda, sida hadda Puntland ka muuqato, iyo doorasho dadka awood siinayso, talada u soo celinaysa. Marka tan Puntland waxay u egtahay sida hadda ka hor ka dignay, horta sida loo maamulay ma aha si fiican, waa si kasoo horjeeda constitution-ka. Constitution-ka waxaa ku qoran Puntland in aan maxaa la yiraahdaa xukuumaddu aysan u adeegsan karin, inaysan xukuumaddu awooddeeda mid dhaqaale iyo mid xukuumeed bay soo adeegsan karin doorashada, in uu jiro guddi doorasho oo madax bannaan. Waxaasoo dhan Puntland soo maray. Saas ay tahay hadda doorashadaasi dhacday. Kaunsiladii, inkastoo aysan Puntland oo dhan u dhammayn sida uu dastuurku qabo ama ay ahayd fiicnaan lahayd, haddana soddon saa sheegtay 30 degmo laga doortay. Anigu waa soo dhaweynayaa, waa wax mudan in la soo dhaweeyo, waa wax mudan in inta kaleeto Puntlandina laga sameeyo, laakiinse waa inaan loo adeegsantaa, waa inay halkaa ku joogtaa. Marka waa in inta aynu ka hagaajinayno maxaa la yiraahdaa khaladaadka jira, aynana ka hubinayno inaan loo adeegsan maaragtay maxaa la yiraahdaa doorashada kalitalisnimo, waa inay halkaa ku joogtaa, oo aysan xukuumadda hadda jirta u adeegsan waqti dhe kororsi ama kalitalisnimo. maxaad ula jeedaa marka waqti kororsi kalitalisnimo? bal arrintaas waxaan rabnaa inaad dadka si ay fahmi karaan, dadka ku dhegeysanaya oo shacabka ah oo aan siyaasadda wax badan ka fahamsanayn, inaad u sheegto luqad ay ku fahmi karaan. waxaan maanta dhig ku hadlay af Soomaali buu ahaa, marka waxaan rajaynayaa inaan hadda macnaha waxay waxaad macnaha waxaa ha waa gartay waa gartay ha waxa weeye haddaan soo koobo, kaunsiliska la doortay waa hambalyeynina maaragtay maxaa la doorashada maxaa la yihahdaa golayaasha hoose, waa wax fiican, waa tilaabo hore loo qaaday, qaybaheeda iyo dhibteeda ay leedahay. Laakiinse maamulka hadda Puntland jira waqtiga u haray wuu yar yahay. Dhaqanka aan uga baranayna oo hadda aan kuu soo tirin karo, waxaan Puntland weligeed soo marin ayaa maamulkani sameeyey. Dagaalaha ka dhacay Boosaaso, 100 qof ku dhowaad ku dhinteen, baarlamaan baa la weeraray, xildhibaanaha la cayriyey, doorashadii ugu dambeysay oo maxaa la yiraahdaa golayaasha federaalka ayaa madaxweynaha hadda jira uu keligiis maamushay, uusan dadkii kala tashan, oo uu afduubay, waqtigiisii dhammaad buu joogaa. Marka inuu u koro maaragtay rabitaanka dadka maamul wanaag iyo dimuqraadiyad inuu u koro oo u adeegsado dhaqankii isaga la bartay, in isagu maamulkiisa waqtigiisa kusii dheereysto ama kusii adkaysto ayaa muuqata, oo wixii aynu uga soo baranay ayaa muujinaya, dhaqan siyaasadeedkii aynu uga soo baranay ayaa saas gaaminay, iyo sida ay hadda nafteeda u maqan tahay, sida hadda nafteeda u maamulay doorashooyinka ama uu maaragtay maamulku u disregard garaynayo, meesha uga saarayo la tashiga ummadda Soomaaliyeed
إهانينتا لغو هايو وغانكا بنتلاند هالكا سو غارسيي وغان دقامي ديادا سياسيين تا سوماليا كمي ديهين مدح حرية تا بنتلاند سومرتي مدح لي استغا كوري جسي يغو سيدان وكالي سمين كاري لها استغا هوري يمان وكا بنتلاند وحاسو دن إنو ماشا كسارو waxay muujinaysaa rabitaan jajuub iyo waqti dheeraysi. Umana fiicna, Puntland uma fiicna, waxayna halis gelin kartaa horumarkii la soo sameeyey iyada oo loo qabo. Waxaa jira wax Qur-aanka waxaa ku jirta aayad Qur-aan oo dhahaysa asaa an tuxibu shay'an asaa an takrahu shay'an huwa khayru lakum asaa an tuxibu shay'an huwa sharru lakum. Marka waxyaabo mararka qaarkood aad jeceshahay ayaad hubsiimo la'aan iyo xogaalnimo la'aan haddaad ku dhaqaaqdid kugu noqon kara halis iyo meel aan laga soo noqon karin. Saasaan ka digayn. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa jiray kacdoonno arintaasi siyaasadeed oo ka dhashay siyaasiyiin badan oo diidan oo aragtidaas qaba oo keentay in magaalada Garoowe oo ahayd magaalooyinka ugu amniga badan dalka ay qoryaalada soo galo, ripoortkooda maalmo xirnaado, dad dhinteen, dad dhaawacmeen. Arrimahaasi noocaasa yaa mas-uuliyadeeda qaadaya siyaasiyiinta iyo mucaaradka mise xukuumadda bal معناه صور نوعي بدلاً سكب حين صور رول موديل واحد صومالي. وكفر أحسن أنا سؤال شيء ودي سؤال مهم برضه أنا غران وقهلي مركز دعوانا وقهلي أنا يو مسؤولين كلا توري كنت لاندي أنت صندقنا وأكدقني مركز دعدي وحنيري وعيب إن بنتلاند إيو ميل كستو أو كلا صوماليا وهذا بنتلاند وان كان لنا إن مرن سياسات ودليو دعن كهدل لما شو إيو بربر لما شو ضد ري بنتلاندية إيو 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 مارتي أنتي بربرته كينا قف كسته وارنتاس كتليانه وخلدية وانا الا ابيا وانا ان اي معرفتي هذه هذا وانا اني سامعين مسؤوليات ده يا قاضيه مسؤوليات ده وحق قاضيه مسؤوليات ده وين وحق قاضيه ما ملك وامره مركي ابوه رئيس ما وقروا ارتا كدعه مدحوينا هاد الجوجه وحويراري بارلمانك ودت كودنت marka ma aha wax oo yani dhacdo cusub ma aha. Boosaaso waa magaalada ugu weyn ee Puntland uguna dad badan ayaa laba mar maamulku u dagaal ka riday see ku dhacday iyo khaladka yaa iska lahaa iyo waxaas iyo meesha, laakiin mas-uuliyaddu waxay saaran tahay maamulka inuu ummadda u jimicsanaado oo ilaaliyo wadajirkeeda iyo nabadgelyadeed. Madaxda adduunka oo garanaya mas-uuliyadooda waxay tahay oo naftooda ixtiraamayaan inta qof ku dhiman lahaa awooddooda daraaddeed way iska casilaaneen ama meeshay ka tagaan ama waxay sameeyaan compromise oo qolada kasoo jeeda waxay rabaan bay yeelaan si ay uga dheeraadaan in hal qof dhinto, maxaa yeelay ummadahaas waxay qadariyaan nolosha dadka innaga, laakiin waxa inoo ka muhiimsan ninka madaxda ah kursigiisa inoo ka muhiimsan ummadda nolosha. Waxaa jira expression Mareykanku waxaa jira halku dheg Mareykanku adeegsado liyaada the buck stops here, ama arrinta mas-uuliyaddu halkaanay ka bilaabata. Marka wixii dalka ka dhaca maamulka jooga markaas ayaa ka mas-uul. Waa laga yaabaa marka mas-uuliyadaha inay ka qayb galaan qolyo kaleeto oo door bida inay colaad maaragtay wax ku xaliyaan, iyaduna uma fiicna. Ree Puntland-na uma fiicna, Soomaaliyana uma fiicna. Colaad wax lagu xaliyo, siyaasad lagu xaliyo colaad meeshaanayna keentay.
waxayna keentay burbur, waxayna keentay dowlad la'aan, waxayna keentay inaynu dunida ka harro. Marka arrinta mas-uuliyaddeeda koowaad waxaa iska leh xukuumadda, laakiin qof kasta oo ka qayb gala arrintaas mas-uuliyaddeeda qayb ku leh waa ceebaysan yahay. bal waxaa ka soo baxay sawir kale oo ah in siyaasiyiin hal gobol ah iyo ciidamo ay iyaga taabacsan isla ciidamada dowladda, laakiin deegaan la ah ay maaragtay iyagu gacan ka hadal sameynayaan. Waxaa kaloo la leeyahay, waxaa la xisaabinaya wax la yiraahdo tokaysi ama taraysi, erayo siyaasadeedu beryahan soo baxay oo jira. Axmed cawad marka la soo hadal qaado isagana dabcan waa siyaasi, isla siyaasiyiinta ay isku olog yihiin ama isku deegaan yihiin, kastoo reer Puntland ay hal xaafad wada yihiin. Sawirka noocaasi miyuusan Puntland iyo dowladnimadeeda iyo mustaqbalkeeda foolxumo ku ahayn? fulxumo weye hadday run tahay. By the way, aniga marka u horreysa waxaan isu haystaa qof Soomaali ah ama aqoonyahan, waxaa rabta u bixi siyaasi. Siyaasi hadda maba ihi barkee. Siyaasi horta waxaa la dhahaa qofka siyaasad ka qayb galo la doorto. Anigu ilaa hadda waxaan soo ahaan jiray waxa ummadaha maamulka iyo siyaasadda ayaa garan kara, waxa la yiraahdo policy makers, yani wasiir baan soo ahaa, waa lay magacaabay, boos uma tartamin aniga. Sidaa daraaddeed maamulka ayaa la ii gartay inaan taladiisa wax ku lahaado. Laakiin siyaasi waxaa la yihahdaa qofka inta boos kursi siyaasadeed u tartama la doorto. Marka waxaan isdhihi karaa waxaa tahay qof Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh dalkiisa iyo dadkiisa inuu maaragtay taladiisa qayb ka ahaado, waxna la doorto lana dooran karo. Laakiin weligay xumaan iyo colaad iyo kala geyn, ama ha ahaato Soomaaliya ama ha ahaato Puntland, kama talin, haddana kama talin karo. Soomaaliya oo dhanaaba yar fiiri, Soomaaliya waxaa lagu sheegaa 15 milyan inay tahay, Qaahira hameenki waxaa usoo hoyda 20 milyan. Marka Soomaaliya oo dhan hal magaalo usoo hoyan karta oo hal faamili ah, iskada Puntland iyo ma garanaysa. Marka in waqti Soomaali la kala qaybiyo ama Puntland la kala qaybiyo lama joogo. Nasiib darro language-ka waxaa adeegsanaya qof is, waxaa jira iyadana halhays siyaasada loo adeegsado, kala yihahdo divide and rule. Waagar waxaa dhihi jiray gumaysiga adeegsan jiray, dadku kala qaybin jiray, qaaru soo dhaweysto, qaaru fogeeyo, qaaru ceebeeyo. Xukuumadaha dictatorada waa dadka waxay u kala qaybiyaan muwaadin, wadani iyo qof aan wadani ahayn. Qof cadow ku ah dalka iyo dowladda ayaa qof lagu sheegayaa because siyaasadda isku khilaafsantahay. Marka waxaas waa language-ka ay adeegsadaan dadka siyaasadda ku fashilay, sida maamulka hadda Puntland ka jira. Garowe ka hor ayaa Boosaaso laba dagaal uu ka riday maamulka Hadjira. Garowe ayuu dagaal ka riday maamulka Hadjira. Baarlamaanka oo ah hay-adda asaaska u ah dowladnimada Soomaaliya ayaa maamulka Hadjira weeraray, garowe ku weeraray. Ma loomana bixin, maaragtay laguma eedayn maxaa la yihahdaa maamulka. Isagii baa weli jooga, isagii baa weli maaragtay baalkooda. Marka hadalka ah, طبعا su-aashaad weydiisa waa run, waa su-aal fiican, waa ceeb. Puntland ceeb ay ku tahay, Soomaaliya ceeb ay ku tahay in xoog iyo colaad iyo dil lagu raadiyo, ama garow ha ahaato, ama gaalkacyo ha ahaato, ama laascaano ha ahaato, ama boosaaso ha ahaato, ama baran ha ahaatay. Ma mudno hal qof oo Soomaaliyeed ama hal qof oo Puntland inuu u dhinto qof xukun jacaylkiis waa ceeb weeye. Sida marka lagu daaweyn karo, lagu xagan karo waxaweye dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed oo taa iska diida. Fiiri adduunka dowladnimada u shaqeysa dimuqraadiya u jeedo, waxaan la yiraahdo violent language ama hadalka dhalin kara colaadda hadalka ah waa mamnuuc. Dadku waa is eedayn karaan, waa tartami karaan, qofku waxbuu musuqmaasuq waa la dhihi karaa, maamulkiibu ku dhacay waa la dhihi karaa,
لكن وحبان دليا يا وحبان ويرريا يا وحبان حريا يا سان يليا ادون كد ديمقراطيه اللي قمي يعني عيب واي يعني وا ديسكريدت كرين كرتا قف كو حي كساري كرتا اسكدا انه سياسه مستقبل كوي يا شيخ هذا ومارت هنجبال هدو الى هدو وحوي امضوا دم با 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 سانشن امضوا دم با نعيسه marka waxa marka dadka si aynu ayna aysan ino ku dhacna arrinta waa in dadka reer Puntland ay iska diidan guud ahaan in colaad lagu raadiyo iyo waxdi lagu raadiyo xukun. طيب ugu dambeyntii xalka maxaad u aragtaa hadda طبعا golayaal deegaan baa soo baxay xisbiyaha ka dhalanaya sida dastuurka uu ku qoran xukuumaddana waqtigeedii 6 bilood baa dabcan u harsan waxayna leeyihiin annaga inta maalinteena uga harsan tahay mandateena waa shaqaynaynaa sida hadalka madaxweynaha ugu dambeeya ku jirtay dhinaca kalena siyaasiyiin diidan oo qaarkood طبعا sida hadda loogyahay ay qoryo haystaan baaba jira maxaad xalka u aragtaa se xeego loo xagta ilkana ku nabad galan bay Soomaalidu dhahaan se Puntland oo nabad ah xukunka si nabada la isugu wareejiyo dimuqraadiyadna ah oo dadku ay wax qayb ka yihiin arrintan ay u dhici kartaa? guud ahaan waxaan aaminsanahay doorasho qof iyo cod ah oo u hoggaaminaysa dadka dimuqraatiyad iyo maamul wanaag inay tahay waxa Puntland iyo Soomaaliyaba u fiican oo ay tahay in la tiigsado. Laakiin waxay u baahan tahay waxay u baahan tahay groundwork, waxay u baahan tahay in la diyaariyo maaragtay si aysan nooga si aan qof ula cararino nooga afduubin ama ha noqoto dowladda dhexe ama ha noqoto Puntland. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay wada tashi, waxay u baahan tahay ixtiraamka, waxay u baahan tahay in laga dheeraado colaad iyo gacan ka hadal, waxay u baahan tahay in maxaa yeelay dadku waxay isku raacsan yihiin loo horumariyo hadda loogu dhaqmo hadda in la wada tashado maamul iyo mucaaradba ama federaalka ha ahaatee ama Puntland ha ahaatee waxay u baahan tahay hadda Puntland saa sheegtay councilskii wixii laga gaari karo inay maaragtay ay hawlgalaan laakiin xukuumadda hadda jirtay ay maaragtay qof ku haysta xukuumadda hadda jirta mandatekeeda ma jiro intay waxa lagu haystaa waxa weeye mandatekaaga haisdhaafsiin yani waqtiga kororsanin ama ha jajuubin dadka rabitaanko ma garanaysa inta mandatekaagu jiro nafteeda dadka ka qaadan awood masalan arrinta xisbiyada dastuurka laga hadlayo hadda federaal qolada federaalka hadda iyo maamul wada tashiga go-aanka hadda kasoo baxay waxaad u malaysaa khaladkii Puntland gashay maamulkeedu inay gelayaan waxay yiraahdeen dalka laba xisbi uu yeelanaya see lagu sameeyo laba xisbi horta constitutionku ma jiro constitution dimuqraadiya oo xisbiyada xadeeya constitutionka Puntland hadda waxaa ku jira iska horimaad qodobo asaasiya oo waxaa jira dhahaya qofka muwaadinka ah aniga adiga waxaan ulaanaa xaq aan qofna ina ka qaadi karin oo ah inaynu wax dooran karo layna dooran karan xaqaasi waa asaasi any system ummad kasta oo dimuqraadi is ixtiraamaysa xaqaas qiimetiko iska dhaaf wadamada hal nin ka taliya haddana waxaa lagu dhahayaa dastuurku wuxuu qabaa in laba xisbi ama saddex xisbi ay maaragtay ay iyagu wax dooran karaan lana dooran karo taas waxay ka hor imaanaysaa oo meesha ka saaraysaa xuquuqda qofka muwaadinka ah wadamada dimuqraadiga ah qofku markuu rabo xisbi samaysan kara muwaadinka hadduu rabana isagoon xisbi samaysan ayaa u doorasho u soo istaagi kara marka waa unconstitutional waxay ka soo horjeedaa dimuqraadiyadda dimuqraadiyaddu waxna waa letterka constitutionku ma ogtahay waxna waa waxa ku qoran
الكونستيوشن كاي مراجعه وحنا هو سبيريت اما دنت اللي قال لي دنت اللي قال لي هو يقفك موادن كان لا سيو اود واسبو كعبره ربيتان كيسه ومامل كيسه يسوي كسميستو كنا كلنا حسابته marka hadii aad ka qaadid qofka tirahayd laba xisbi ama saddex xisbi keliya ayaa iskala talada dalka muwaadinka ayaad ka qaaday xuquuqdii waa unconstitutional adduunka dimuqraatiga ah sidaa daraaddeed hadda waxaa fiicnaan lahayd Puntland inay arrintan ka fiirsato baalaha hadda la sameeyey doorashooyinka hadda dhacay oo kansalada ah in la soo dhaweeyo lagu shaqeeyo magaalooyinku ay yeeshaan maamul iyagu ay doorteen laakiin maamulka Puntland in doorashadiisa uu waqtigeedu ku sameeyo una ku sameeyo si dadka reer Puntland isaga raali yihiin waqti badan ma harin dadku madaxweynaha hadda joogay wuxuu kambeynkiisa markuu madaxweynaha noqonayay bilaabay 2 sano ka hor hadda waxaa ka dhiman xaalay hadaa 7 bilood in ka yar waqtigiisii mari jirto hadda maxaa la yiraahdaa fursad ay dadka tartamaya ay uga hadlaan sida ay u tartami lahaayeen marka sidaasaa fiican in lugaadi kaleeto qofna ma jajuubi karo ummadda Soomaaliyeed waynu soo aragnay maaragtay kalitilisnimo iyo jajuub waxayna keentay inaynu dib u noqonno maaha reer Puntland iyo dan Soomaalina. aad buu mahadsan yahay ambassador axmed ciise cawd wasiirkii hore ee arrimaha dibadda soomaaliya xilligan ah musharax madaxweyne Puntland oo maanta marti ku ah barnaamijka Nurtur. aad buu mahadsan tahay ambassador. ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? haddaba macmiil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. garaac 8886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna afar gees. ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber kaabalkaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. garaac 8886 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.